dhowr jeer dhaxmaray amaarada tigreega yaa weerara maalmihii ugu dambeeyey barnaamijyada aan tabinaynay waxaa ka mid ahaa in labada dhinac wada hadal u socdo tigreega iyo abiy axmedna ay soo arkeen amaara iyo qolada abasiin ee loola jirayna wada hadal baa u socda warkii aan soo gudbinayna kaasuu ahaa baasha siyaasadda ah saaxiib ma leh ehel ma leh sidaba waa khaa'innima siyaasadda af soomaaliga siyaasa maxay tahay soomaali maxaa lagu yidhaha bal waxaan samaystaa soomaaliya siyaasada af soomaaliga kusoo macnaya ilaa luqadda soomaaliga boqolkiiba waxaa laga yaabaa soddon ama boqolkiiba lixdan carabi isaga badan tahay moogta waxa weeyaan tigreya maxaaro wada hadalkoodii u socday ma burburin haddana waxaa is haysta labadii maamul baa is haysta maamulkii tigreega iyo maamulkii xabashida oo sadda socota toddobaad ka hor abiy axmed isugu geeyey addis ababa dagaal baa dhexmaray hadda tigreega waxay soo saareen dhowr cisho ka hor bayaan war-saxaafadeed ay hawada u mariyeen nimanka la yidhaah xamaarada maamulkooda dowlad degaanka amxaaraday fariin u direen waxay ku yidhaheen labada gobol ee aad maaragtay walqeyd iyo raaya si nabadgelyo ah iskaga bax axmaara taa intay ku dhegaysatay taa kama bixi haddaba maxaa dhacay barnaamijka idinku haynaa soo dhawaada waan u geli doonaa sii shargareeya habeenahan daaha gadaashiisaa ka hadlayna soo moogidid aad iyo aad howlaha kale ee iyadana etoobiya iyo arrimaha ka socda wada socotaan oo gobolka axmaarada waxaa ka socda ee dagaaladii caadiga ahaa ee sida joogtada isaga socday kuwaas waa caadi daily life oo nolosha caadiga ay ka mid noqdeen hadda deegaanka amxaarada dagaaladaas sidoodii bay u socdaan jabada amxaaradu si joogta ay ugu warbixisaa khaasatan qeybta goojaam la yidhaah aad bay warbixinta ayay u helaan macnaha waxaan umaleynaya gobolkaas xaggan oramada usoo dhow yahay marka waxaan umaleynaya internetka si fiican u helaan marka saraakiisha halkaa joogta ee xabashada jabada faano si maalinla ah iyay warbixin usoo gudbiyaan dagaaladii marka gobolka amxaarada ka socdayna way socdaan meelaha la kala marayo cidda awood sarreysa ma wax waanwaanaa jirta maxamed joojin baa ayaa hirgashay xaggee xaal ku marayaa barnaamijkan idinku haynaa soo dhawaada waayahay waa tahay siyaasada waa dagaal hoos yidhi siyaasada af soomaali kusoo macnaya hadda guriga la taga seexa caawa habeen dambe haddii la haydhaa bal waxa aad kusoo macnaysaan aan isugu nimaadno halkan haddii aalin waa tahay daawadayaal waxaad la socotaan oo kale 21-kii oktoobar 2018-kii magaalada asmara heshiis baa ka dhacay taariikhi ahaa fi taariikh yacni soomaali iyo etoobiya heshiis meela ku wada galeen oo nlf ururka gobolnimadoonka soomaaliyeed iyo dowladan abiy axmed hogaaminayo heshiis bay ku galeen magaalada asmara heshiiskaas waxaa ka hirgalay keliya nabadda hadda ka jirta deegaanka soomaalida nabadda hadda ka jirta deegaanka soomaalidu waxaa saldhig u ah ilaahay baa maaratay subxaanahu watacaala maaratay nabadda keenay sababta heshiiskii dhacay 21-kii oktoobar 2018 yaa hadda lagu joogaa marka in badan xukuumadda abiy axmed way isdhaga marisay way yaraysatay waxaa isku dayday inay qeyb naga hesho qeybna lala dagaalamo waa shay caadiya oo maaratay cadowgaaga ama maaratay ninka ku gumaysigaagu ku gumaysanaya waa inuu dad kaa dhexhelo si haddii kale kuma gumaysan karo ilaa uu qeyb kaa helo ninka gumaysigu kuma gumaysan karay marka dadaalo ma yaraysan abiy axmed iyo b b in laga helo ururka gobolnimadoonka qeyb waay ku dadaashay laakiin khasaarihii ugu weynaa yaa gaadhay markaana khasaarihii ugu weynaa xoogaan idinkaana kama hor dhacayno khasaarihii ugu weynaa weji gabax yay ku noqotay abiy axmed
غور حالية فندال كان دعين ورمي ساكت دانيلي ورمي ساكت دانيلي هورتا هرمي أسلو والدي حيدا لكن مثل والدي شيء يا سومالي نبانكا أو أنا لف ليلا سياسة الداية محايا لي بقول يلا ما تن مليون أو عالم عرب يعجب لتاقير يعني ما كان لدك عالمي كورها نبكا هشي سدرا ku qasbay Itoobiya ka warama nimanka hadana iyagoo aan hubaysnayn dhex jooga sanka ka hadlaya ka warama nimanka la isku dayay siyaasad in lagu kala furfuro ee hadda iyada kala furfuro ka warama horeyaan nimanka wixii ilaahay wato ilaahay umurtu wato wuxuu horistaa karo bini aadan ma jirto midda kale bini aadanku waa inuu adu waa inaad ogaataa ahmiyadda aad leedahay markaas rag iska celin kartaa haddaadan ahmiyadda aad leedahay ogeyn wallaahi baadan sagaar iska celin karin hadaf iyo barnaamij cad iyo yool markaad leedahay rag waa iska celin kartaa waan xoolo yarahay iyo waan ciidan yarahay iyo waan tabar yarahay ma jirto waxaas yool ma hegsanaysaa macnaha male hadaf ma leedahay yoolkaad hegsanaysaa ma kuu caadi yahay rag waa iska celin kartaa haddaadan laakiin yoolna higsanaynin ahmiyaddaadana aad leedahayna aadan garanaynin hadaf iyo barnaamij lamaba lihidba yacni rag iskama celin kartid rag iskama celin kartaa adeer haddaa ku culaysa marka nimankaas gacan baan u taagay nimanka oo aan laf la yidhaah horumaga ilaahay khayraasiyo nimankaas Itoobiya way nagu hortaagay iyo Soomaaliya derbi adag ba halka inaga jira hala taageero raggaas aad iyo aad barnaamijkaas waxaan caawa u soo qaaday iyadoo barnaamijkeenu yahay war degdeg ah ciwaanka aragtaan ruushkii oo Eritrea barosinka soo dhigtay Eritrea dekedda musawaca ay ku soo xidheen baalo trooper baaladii maxay ahayd ruushka maraakiibtii xaggan dagaal baa ka qarxay iyadoo waqooyiga Itoobiya dagaalkii dowladda federaalka waxaa dagaal kale oo amxaariya tigraaya qarxay isaguna maartay weli aan weynaanin laakiin la isku dhacay manaha saas wey warkeena degdeg ah marka arrinta ORLF waxaan soo dhex geliyey waxbaa karkarsamaya waxbaa walaxle waxbaa walaxle waxbaa salagle baan u jeeday waxbaa salagle aad iyo aad waa tahay soo dhawaada barnaamijka rasiis naga fogeeyay fogeeyay baal aad u fogeeyay aad soo daawanaysaan waa sidee baal waa tahay marka waxaan bilaabaynaa barnaamijkeena wararka Afmeer TV walidi ka raali gelinaynaa horta dhowrkan habeen daah gadaashisan ka hadlaynay waa xilli Ramadaana yacni hadda xitaa waan ka raali gelinaynaa dadka Afrika jooga aad iyo aad nooga raali ahaada daawadayaasheena qadarinta iyo karaamada iyo sharafta mudan waqtiga runtii yaa nahaya oo macnaha waqtiga ciriiri nagu ahaa marka saas daraaddeed baan xiliyadan dambe usoo gelinaa waan jecelahay runtii inaan dadkeena la wadaagno xilli hore akhbaaraad iyo macluumaad waxayna soo gaara laakiin duruuf baa yaa tirsidan marka waan nagu qaata aadiyaad nagu qaata sharaf wadaafadiga aad iyo aad marka haddii aynu gudagalo warkeena Afmeer TV waa taqaanaan anagu YouTube barnaamijkeena hadda uma isticmaalayno views ma raadinayno waxaan raadinaynaa iclaamkan xoogahan socda dadkeenii Soomaaliyeed ama qeyb xora iyo qeyb la gumaystaba bal inay ogaadaan hadda dowladda halka ka qaata dowladda aragteena Soomaaliya dhex fadhida Afmeer TV wallahi wala beledi shekel abi iyo laftiisa dhex fadhiya maasha wala wada dhex fadhiya nimay marka soo dhawaad marka muhiimaddu waxa weeye hadda Afmeer TV anagu de baartay cid kasta oo tuulo kasta oo Afmeer TV laga daawado waan fiirnaa war gobol kasta Itoobiya hadda macnaha Soomaaliya lambar 1 bay Itoobiya hadda dhaaftay daawashada waana taan u baahan lahay
waxaan ka hadlaynaa Ethiopia inay ogaato waa taarabna way marka satellite dishkan xagaran u wareejinay xag Ethiopia u wareejinay marka way daawadaan aad iyo aad idinkuna si fogaa ya Garcia waata ujeedka marka barnaamijyadan waxa weeyaan dadkeenu inay ogaadaan xaalka Ethiopia aad dadka Soomaaliyeed ugu sii hadlaan dadka YouTube-ka meelaha isticmaalaya xagga maartay views-ki waxaas baa waxay xaladayaan matqaan anagu laakiin say tahay iyo si xaalku yahay yaanu abaaraa marka waa tahay soo dhawaada waxaan gudagalaynaa marka dadku way soo galeen dadku soo gashay waad mahadsantihiin dad badan baa share gareeyey aad iyo aad baad mahadsantihiin waa tahay waxaan marka gudagalaynaa warkeena laba qodob baa degdeg ah qodob ruushkii baa isa soo dhigay Eritrea maraakiibtiisa dagaalka keenay umuraha la sahlo maartay xaaladan bariga dhexe badi caasaydna waatan deris bayn dhinac baan ka leenahay dee mandaqada geela soomaalidu badi cas kama fog meeshu daaqaba macnaha badi caasayd waaba badi caasaydna sawaariikh waxbaasa isu dhaafaya diyaarada aan duuliyo lahayn gantaalo guuxa ka dheereeya bismi illaahi raxmaan raxiim warbeyow dhiba wuxuu yii waraal baa ku godoonaa meesha min meelaha jooga qurbaha yaa baashaa soo wacay wuxuu yidhi wata goorgoorta diyaaradaha iyo maraakiibta socdaan aynu ku laabano miyigii iyo rugki maxaa yeele hadhow ilaa godoba laga yaabaa meesha waa la isku haystaa waata waad mahadsantii taas waa kaftan hadiyad marka ruushkii wuxuu yimid Eritrea maraakiib dagaal buu keenay dekeda musawaca bay kusoo xidheen sawirkan aad arkaysaan waad arkaysaan maan umalaynayaa haddaan idii weynayo maartay kulli waad arkaysaan maan umalaynayaa halkaasaan idii saaraya okay waad arkaysaan soo ba aad baad u artaa maan umalaynayaa jeneraal ruusha oo markab kasoo degay dagaal iyo jeneraalkii ciidanka Eritrea ee badda maartay Eritrea oo iska caan qaaday wada arta Soomaa sawirka markii saa daawaday mise waan bedelaa kan mid kale soo saraa waa tahay Muqdisho aad baan u salaamaynaa caasimadda qaranka Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad nabad iyo barwaaqo iyo bashbash waa beledkan kusoo barbaaray nabad oo rajeynaya aad iyo aad waa tahay hadaan arkaan waa alxamdulillah rabbi waa kay weeyo marka akhyaaray ruushkii wuxuu keenay maraakiib dagaal Eritrea meesha Jibuutina dhowr shiinaha iyo Maraykanka yaa fadhiya badi caasayd xaggan waa tan niman Yemeniin la yidhaa oo waxa weeye iska qayla yaaba laga barnaayay ama hawr bay kahay waa tahay xaggan Ethiopia oo sidaa uga fogeyn Eritrea xuduud lale khaasatan goboladan dagaaladu ka socdaan aagan kama foga umuraha marka waxa weeyaan waxaad moodaa waxba isla shidmaya waxba shidmaya marka waxaan u galaynaa tan ruushka ujeedada Russia hadda maanta ay u yimideen Eritrea waxay ka cadhaysiinaysaa reer galbeedka Eritrea waxa weeyaan odayga Eritrea ninka haystaa nin adag weeyaan si life weli ma warteen odaygaas idinku life weli yaa ku arkay soo socda ma arteen oo life dhegga maxaarig meelayna ma ku arkeen waa tahay salaam ula hargeysa wa salaamayna hargeysa cadde aad iyo aad ramadaan mubaarak marka Eritrea dowlad u joojisa ma aha xurguf baa ka dhaxaysa dowladahan waaweyn laakiin ruushka waa saaxiib ruushka Eritreaku waa saaxiibo marka ruushkiiba halkaa Eritrea kusoo dhaweysay dabcan waxaa la filayaa saldhig weyn halkaa inay ka furanayaan isbeddel baa ka socdaa maantaqadan
بدا عصبة مارتي ومرهن مهمة سو كلي جيس كان أفريقيا نكون والله هاي جيس كأفريقيا هذا مقشان دقيبتن برق أفريقيا ويا قيبتن سيدا أوسو قدر مارتي فلانا جيس كأفريقيا ليلة سوالي دو كفرده جيس كان هرت مقشان وا جيس كان أفريقيا لن دقيس ماه لكن جيس كأفريقيا مدقنا حالك السودان وا جيس كأفريقيا السودان مركا بري افريقيا وي كد... يعني ويا السودان ولا ركتي واحد كدعيه السودان تين دغالا كبلابن روشك مراكيب بو كان دغال مساريد نعيدن بيجيسي مركا دم حقو دبيسي نيمان جبهات او دوله لا شقيني بلوك عي دولتي ادون كان وحاجه تمرر أذن أبا هنين هذا عيد الملقيس لكن مش العيد كجين لهيد أتكفلون لهيد دناها إنترس كاجا لوكب كي جودها كويت شوجا أدون كوار نقاروي جودها كويت شو هو قبل إيش قضاء شبوتي لما سلام إن أديد الله إذا كنا بتقول دارض براكين أديد فين شبوتي ما أنت أدعية دارض با مارتي يا كوفة تحيو أد حقن marka arintan waa arin cusub rooshkan soo degay Eritrea waa arin cusub weey waa tahay marka Mareykanka geeska Afrika Africomki Mareykanka baa joogay Djibouti iyo Soomaaliya rooshkuna wuxuu soo fariistay meesha Eritrea salaamad war meesha waxba isuma muuqdan maayo waxba isuma muuqda marka rabadaanku tii ka dhamaaday هل يوف باشا وحكنا عاد مركا روشكا إريتريا إتوبيا نصاحب بلية إريتريا نوا كيمت لكن مركا نقطة إريتريا هي إتوبيا روشكو وكي أد أجيدين إتوبيا وحو أن سوماريو قبصنا هاي كبد بادي لكن ما تدنتي روشكو بريا أولها تضواتي تضواتي ما انت روشكو يتوبيا كمالا روشكو ما انت دنو حكالي هي إريتريا سبب إريتريا وحي هي ستا بدع سيد بي كلا ايه لا كدق انت نول بداي لا يضح واستراتيجي لكن يتوبيا ونول ان دكال لهين وانت عركي اوبانان يهوذا ديارادهم مران مهمات عن اهين مالها واجي هو حاجر الدين روش كيس كون مذهبي هي نما كان حبشي ذي تقرأ تاسا بري هو رأي يجي وحكو سنترين تاسا هذا دون وحك وحيالك هو وين بعد عيا دين يا هذا يوكرين وحكا دعي وارتين ما سو يسكو دين ما وحوي الدين هذا وحوي وحال سو هاي استها هذا دنال سكو هي هذا أدونك باور سترجل أدونك وحال سكو هي وود بال سكو هي تنق يدقاله iyo waxaan isku hayaa maartay ee almuq xog maartay isku maqoray marka waxaan ku soo gaabineynaa tan rooshka iyo Eritrea waa arrin kulli uu maartay ee macnaha dawladda ka cadhaysiinaysa kale saasan faasanahay waxa ka soo baxa marka waan arkaynaa Eritreana waxay u tahay barwaaq waxay u tahay yacni rooshku meeshu yimaado horta ciidan buu ka dhisaa Soomaaliya bari uu yimid وكي عيدك هو قاعد كاي افريكا دسي اريتري هذا وي عيدا ولا هذا اريتري هذا عيد ما دو تبرين لكن هذا يمد تو حاجه بقى قرب عصري يو الدنيا كلا يو حاينو مارتي سو وحين مركا تعالوا وينو اركينا ايثيوبيا مركا